بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليالو انتانا موقالك بالله كهر وحان إذين حسوسين موقالك إن الله يقريسانو ولا الذي نكلنا أدلو ذاكتان وردين تأييضا مضان إلا قرب استاغو ما أنت وحان ربا إن شاء الله تعالى كتابك منظومة الحائية كتابك إني كتابك باللوغيس إلا إيه دمادكيس وحان ربا مجلس كان أهدف فرديو إنا كتابك كل ما هيان ربا إن شاء الله تعالى marka waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu gaaro 30 daqiiqo 40 daqiiqo insha Allah ta'ala reey TikTok-na waan u soo jarjari YouTube-kana asagoo dhameystiran ayaan soo gelin insha Allah ta'ala walaalo badan ayaa in badan u weydiiya war kitaabkan intaan ka helnaa hase yeeshee muuqaalkan dhexdiisa aan rabaa inaan kugu tuso raqamkaasi ma u jeedaa meesha mobile ku qoran raqam geeska ka xiga kaas igala soo xiriira insha Allah ta'ala WhatsApp-ka Telegram-kana Yaqub 11 ku qori kartaan halkaas ayaan ku soo daray insha Allah ta'ala kitaabka marka ma free ba kitaabkan war ma firiya mise waa lacag $5 aan ku bixinaa $5 ayaan ku bixinaa dadka waan u sheegaa waxaan dhahaa warniyo ma awoodaa qofka hadduu awoodo waan ka qaadnaa hadduusan awoodinna firiyaan ku siinaa sidoo kale mid ogaada lacagtaasi aan $5 dadka qaadayno xaqiiqatan ani uma baahina uma qabo laakiin daabacaadana u baahan oo haddii $5 umada ka heli waayo dadka wax bixin waayeen haddii maxaan daabacaa marka $5 waxay naga saacidaysaa in kitaabo kale aan daabacno ee sida ogaada insha Allah ta'ala kitaabka hadda meeshan kitaabka page-ka koobaad waxba kuma qorna dabcan insha Allah ta'ala halka waxaan saari rabnaa kaafadan saari rabnaa markaan soo weynaa insha Allah ma rumaysanaysaan yani page-ka hore oo eberka ah kaafada la saari rabo kaliya $30 in lagu bixiyo kaafada kaliya qofka isoo ogaajinay $30 leey kitaabka dhanna $5 weey ajiib tusmada buugiisa waan baran doonaa yani hordhac page-ka koobaad ilaa page-ka 18 waa kitaabka hordhaciisa waan isla arki doonaa insha Allah ta'ala waxyaabo muhiim ah ku qoran qabsashada kitaabka iyo sunnada iyo loolanka bidcada waxaan ku baran doonaa page-ka 19aad ilaa page-ka 24aad sifaadka kalaamka page-ka 25aad ilaa page-ka 27aad إن شاء الله تعالى حيبان هلكن ku qoran ayaan baran doonaa insha Allah ta'ala hordhaca marka kitaabka waan akhrinayna kama boodeyno laana hordhaciisu waa muhiim bismillaahir rahmaanir rahiim mahad dhamaanteed Allah iska leh nabigeena naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa Allah yeelo inta kadib cilmiga aqeedada waa cilmi sharaf badan aadna u qaalisan laguna gaaro سعادة الدون يمد آخره علميا وحو واجب كويهي قف كستا أو مسلمة برشدي سببتنا وحيتهي وعلميا قلنا يروح جنة كنبت باذنا نارتا وانا كان قفك اللي قوي ديو قبرك وامحي عقيدو مادام كتابكم او كهضي عقيدو وامحي عقيدو سكوبا عقيدته وإن الرميصة الله ملائكتيسا كتبتيسا رسوشيسا مالين تضنب يقدر كخير كيسا يشر كيسا ملائكة قابك أنقري عفوا إذن كسمان إن شاء الله سؤال كلامك انت لقى قاضا عقيدة والعقيدة انت لقى قاضا عقيدة وحال لقى قاضا كتابك قرآنك يا سنة النبي صلى الله عليه وسلم سؤال كتاب كان مقعيس يا قري محوك هالليا يا ترجمي علماء دي لقد الأخريي ترجمي ده كدب كتاب كان مقعيس وحالي هذا منظومة الحائية في عقيدة أهل السنة والجماعة منظومة دي كل ما نيسي حرف كحاء وأنا صوبتها كتابك اللوغو مقعابي منظومة الحائية أو كهد ليسي عقيدة أهل السنة والجماعة مركا منظومة الحائية في عقيدة أهل السنة والجماعة تفسير كذا معنى هذا سيدا سوي شاق كتابك قري مقعيسة كنيديسة إيه تاريخ ديسة أو كوبر أكبرنا إن شاء الله تعالى وشاق كتابك قري مقعيسة كنيديسة لبا يترغ دي سوكوان سدحداس وإمامكي عالمكي حافظكي شيخي بغداد
عبد الله ابن إمام أبي داود سليمان أبو بكر السجستاني وحو كل شيء سجستاني وحو نولا قرني سدحات وحو كل شيء لا بقول يصدن هجرية وحو دنتي قرني أفراد باللويسة سدح بقول طبعا اللي هجرية دي يسوي جري لحدن يسديد وسدح ذي قرني وفض لبنضيد متكمدة marka qoraalada marka akhrina insha Allah taala si tartiib ayaan ku akhrina sa u fahantaan waxaan ka yaabanahay hadaan boobsiyo ya in la fahmo waayo marka tartiib aan ku akhrina insha Allah aabihiisa isagoo yar ayuu wadamo badan soo mariyay Khurasan Isbiham Baghdad Kufa Makka iyo Madiina iyo meelo kale oo badan marka qoraysi marka hadlaysi way kaliyiin hadii qofka uu hadlayo kale wuxuu dhahayaa aabihiisa isagoo yar ayuu wadamo badan soo mariyay waxaana kamid ah Khurasan laakiin qoraalka qorayso oo kale waxa kamid ah soo kale waa ka boodaysa si hadhow qoraalka u soo gaabiso ilaan qofka isaga iska fahmaya aabihiisa isagoo yar ayuu wadamo badan soo mariyay Khurasan Isbihan Baghdad Kufa Makka iyo Madiina iyo meelo kale oo badan sheekh xifdigiisa ajiib sheekhan xifdigiisa bala isla eegno idinka yaabi doona marba waxaa loo soo diray Abi Daud Sijistani waa magaaladaas loo soo diray dadkii ehlu xadiidka ahaa markay maqleen way ku soo aruureen waa culimadii agow caamada ma aha dadka cilmiga oo ehlu xadiidka ahaa dadkii ehlu xadiidka ahaa markay maqleen way ku soo aruureen waxayna weydiisteen inuu u yeeriyo axaadiista wuuna ka diiday isagoo ku sababaynaya inuusan wax kitaaba wadan way ogaayeen xifdigiisa waxay yiraahdeen Abi Daud iyo kitaab maxaa iska galay markay ku celceliyeen ayuu bilaabay inuu xifdigiisa dadka ugu yeeriyo markaasuu yiri waxaan u yeeriyay 30,000 oo xadiis ajiib 30,000 10,000 20,000 30,000 oo xadiis ay dusha ka yeeriyay hadalka marka ana ku darsaday intan waxaan dhahay sidaas ayuu xifdigiisa yani calaamadaas aan isticmaalay waxay cadeynaysaa in hadalkan aniga aan ku darsaday yani fiiri nin 30,000 oo xadiis dusha yani ninkaasan kitaabkiisa baran doona insha Allah taala ninka cilmiga sida oo leh ana waan turjumay kaliya marka cilmi badan baa kitaabka ku jirta ka dheehan doonta insha Allah taala ardaygiisii la oran jiray Abu Hafs ibn Shahin ayaa wuxuu yiri wuu noo yeerin jiray sanado badan mana arag isagoo kitaab gacanta ku sida oo xifdigiisa ayuu nooga yeerin jiray macallin dhan oo intaas oo sano kitaab aan qaadan oo dusha ka yeerinaya aniga ka warama culimada hadda joogan 40 ka qaataan 40 ka ay gacanta ku qaataan dusha inay ka aqoon iska day marka waa ajiib tarjumida buugan markaan bogay waxaan ku dul akhriyay culimo ay bulshada cilmigooda ku kalsoon yihiin Allah ka abaalmariyo culimada أجر وينها كسيو وحي كليهين شيخ عبد الله عثمان إسحاق أو عنكو شيخ عبد الله بولو لبا شيخ محمد عبد الله آدم مديرك معهدك إمام مالك كل علماء وحقيقة علماء عجيبة خير الله سي علمي ودن لو كرسونيه ترجماء عبد الوهاب بشير ظاهر أو أرضيه الله نويدي سنة إنه علمي وزياديو إذن كان دعاء إذن كعطسا وريسو دعاء المية إنه الله سبحانه وتعالى ذنبي قداف آخر الدنيا إن حريستو والدين تاني الله سبحانه وتعالى أنت لما الله نحريستو أنت داوانيس الله سبحانه وتعالى هو ذنبي هو الله إنه والله بالله سبحانه وتعالى أمور ريزة الله وسهله ذنوب تاني الله نور ضعف إلهنا نور حريستو آمين يا الله حائية ابن أبي داود عدد أبياتها أو كل ما كشاف قبيجا تحدث وحقيقة وانتهي صدن يسدح كتابك إن شاء الله تعالى هدام بالله بنو هالمرة عرب كان مرنا يا بسم الله تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح ودم بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا ولا تق في القرآن بالوقف قائلا
كما قال أتباع لجهم وأسجحوا ولا تقل القرآن خلقا قرأته فإن كلام الله باللفظ يوضح وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مسرح رواه جرير عن مقال محمد فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فأمنح روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان أرجح ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح ورابعهم خير البرية بعدهم علي الحليف الخير بالخير منجح وإنهم والرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس في الخلد تسرح سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح وبالقدر المقدور أيقن فإنه دعامة عقد الدين والدين أفيح ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا ولا الحوض والميزان إنك تنصح وقل يخرج الله العظيم بفضله من النار أجسادا من الفحم تطرح على النهر في الفردوس تحيا بمائه كحب حميل السيل إذ جاء يطفح فإن رسول الله للخلق شافع وقل في عذاب القبر حق موضح ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا فكلهم يعصي وذو العرش يصفح ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح ولا تك مرجيا لعوبا بدينه ألا إنما المرجي بالدين يمزح وقل إنما الإيمان قول ونية وفعل على قول النبي مصرح وينقص دورا بالمعاصي وتارة بطاعته ينمي وفي الوزن يرجح ودع عنك آراء الرجال وقولهم فقول رسول الله أزكى وأشرح ولا تك من قوم تلهوا بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدح إذا ما اعتقدت الدهر يا صاح هذه فأنت على خير تبيت وتصبح فأنت على خير تبيت وتصبح marka insha Allah kitaabka nusqooyin kale uu leeyahay nusqooyin yani meelaha qaar marka insha Allah markaan kitaabka gaarno insha Allah ta'ala inta Allah naga waafajiyaan sheegi doonaa tusaale ahaan oo kale nusqada qaar waxay leedahay lis saxaabati qaar waxay leeyihiin fi saxaabati marka kitaabka arki doonaa insha Allah ta'ala Abi Bakr bin Abi Daawud wuxuu yiri kani waa hadalkayga iyo hadalka aabahay iyo hadalka Ahmed ibn Hanbal iyo hadalka dadka ee cilmiga ka soo gaarnay qofkii dhaha waxaan sidaa ahayn yaa been buu sheegay halkaas uu ku dhamaaday kitaabkii ayuu sheekhaas leeyahay marka insha Allah kitaabkan bilaabanayna marka inta hore raacay ahaayeen kitaabkan bilaabanayna bismillah ilaahu noo fududeeyo bismillah wana fahansi ku dhaqmana ilaahu nakari bismillah تمسك قبصو بحبل الله حرق الله واتبع راع الهدى هنونك ولا تكه نقن بدعيا بدعولة لعلك حقيقي تفلح والليبانية قبص حرق الله يعني قرانك
iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo raac hanuunka hana noqon bidcoole aada liibaantide sheekha laba arrin ayuu halkan ku sheegay hidaayada iyo bidco alhudaa soomuu dhihin iyo bidciyan marka hidaayadaas iyo bidcadaas waxay mudan yihiin in la dul istaago hidaayadu waxay u qaybsantaa laba hidaayatun dalaala wa irshaadin wa bayaan xaqoo lagu caddeeyo weeye macnaheeda hidaayadu waxay u qaybsantaa labay u qaybsantaa midda koowaad waxaa la yidhaahdaa hidaayatun dalaala wa irshaadin wa bayaan xaqoo lagu caddeeyo weeye midda labaadna hidaayatun tawfiiq wa ilhaam xaqoo lagu waafajiyo waay marka waa su-aal yaa xaqa kuu caddayn kara yaase xaqa ku waafajin kara aan isla eegna marka midda koowaad haddaan dul istaagno hidaayatun dalaala wa irshaadin wa bayaan uu micnaheedu yahay xaqoo lagu caddeeyo alla isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi wa amaa thamuuda reer thamuud fahadaynaahum waxaynu tusinnay xaqii fastaxabbuu waxay ka jeclaadeen alcamaa cala alhudaa indhala-aan yacni baadi hanuunkii فأخذتهم وحانا قبطي صاعقة العذاب الهوني قيل عذاب وحد اللية بما كانوا يكسبون وحي كسبني يندرتك هداية مدة هذا اللبات هداية توفيق وإلهام لها حق والله وافجيه إساقوا الله كهالله وحويري إنك لا تهدي من أحببت إنك لا تهدي أذوق مهنوني سيد نبي محمد من أحببت عداد جعشهي لكن الله يهدي هنونية من يشاء عدو دونه وهو أعلم بالمهتدين إساقانا كوا هنونسا إن حق لقوا فجيو قلبنا هنون لقوا قليو دينتنا لقوا قصقو أدن كل متد كلية اللهم بأبوذا نبي ما أبوذو إنه حق كوا فجيو وحو أبوذا إنه كتصي إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء sidoo kale sheekha wuxuu yidhi ha noqonin bidcoole haddaba waa maxay bidco marka halkaa waxaan isticmaalay calaamada dhudhudaan isticmaalay oo caddaynaysa in hadalka sheekha waxaan ka jaray maadaama aan hore usoo sheegay sidoo kale sheekha wuxuu yidhi ha noqonin bidcoole haddaba waa maxay bidco war bidcooy maxaa tahay bidco qaala ibnu cuthaymiin wuxuu yidhi ibnu cuthaymiin albidcatu luuqatan luuqada bidcada waxaa lagu yidhaahdaa shay lmustaxdith shay cusub waa lagu yidhahdaa sidoo kale bidcada waxaa la yidhahdaa shay yani aan lagaga horreyn adiga hadda aayadda qur-aanka haddaa fiirisoo kale dabcan kuma qorin cafwan badiicu samaawaat ilahay wuxuu leeyahay ilaahay badiic waay badiic waa midka aan lagu horreynin ya cirkii dhulka ilahay midaa ugu horreys may jirin bidcana yani waxaan laga horin adigu ugu horreyso waay culimada kale waxay yiraahdeen bidcadu waa inaad wax samayso adoonan kaga dayanin cid kaaga horreysay waxa la dhahaa bidca la dhahaa inaad wax samayso adoonan kaga dayanin cid kaaga horreysay taana bidco bidcadu oo wixii diinta lagu soo daray rasuulkeenna wuxuu inooga digay bidcada wuxuuna noo sheegay inay baadi tahay baadiduna ay naar kugu tuuri halkaas waxaan kaga soo baxaynaa marka hidaayadii iyo bidcadii halkan waxaan ka gelaynaa kitaabka ilaahay in la qabsado sunnadiisana lagu dhago sheekha wuxuu yidhi wadin ka diin dhigo bikitaabillaahi kitaabka alleh wasunani iyo sunnooyinkii allatii taasoo atad ku soo aroortay can rasuulillaahi rasuulka alleh tanju waad badbaadiye watarbax waad faa'iidiye ka diin dhigo qur-aanka iyo axaadiista saxiixa war diinta intee laga qaataa diin horta intee laga qaataa kitaabkaas iyo sunnadaasa laga qaataa marka labadaa ka diin dhigo marka kitaabka qur-aanka markuu ka hadlayay waxba muu dhihin laakiin sunnada markuu ka hadlayay wuxuu yidhaahday atad nebiga ka soo aroortay yani xadiis saxiixuu ka wadaa oo axaadiista daciifta dee ka diin dhigan ka diin beryahan dambana dhalinyaro waxaa soo baxay axaadiista aan iska fiirinayno xadiidkay maqlaan ba iska sheegaya talo ma daciifa ma saxiixa warba kama hayaba nabigaa yiri iska leeyahay wal billahi calaykum bal soo hubsada inuu xadiidka daciif yahay iyo inuu saxiix yahay maadaama waxa sheegayso ay diin tahay sheekhu wuxuu yiri sheekh halkan wuxuu kaga galayaa war kale uu rabaa inuu noo bilaabo rag baa waxay yiraahdeen quraanka waa makhluuq waa la abuurayba
qaarkood waxay yiraahdeen quraanka lama abuurin qaarna waxay yiraahdeen or arinta waan ka istaageynaa waa kana wuxuu yiri waqul waxaa tiraahdaa ghayru makhluuqin mid la abuuray maaha kalaamu malikina boqorkeenna hadalkiisa bidaalika sidaasay daana ka diindhigteen al-atqiyaa'u kuwii cabsida badnaa wa afsaxuu ayna u caddeeyeen dadka walaa taku ha ahaanin fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa bilwaqfi qaa'ilan mid dhaha istaagid kamaa sidii qaala ay yidhaahdeen atbaacun kuwii raacay lijahmin jahm ibnu abi safwaan wa asjaxuu wayna fududaysteen sheeqa laba qolo ayuu kaaga digayaa kow waaqifiya laba jahmiya labadan qolo marka waxay yihiin waan baranaynaa aan isla eegno cajiib waaqifiya markuu sheekha waaqifiya ka hadlayay wuxuu yidhi hadhihin qur-aanka dhexdiisa waxaa ah istaagid waxay yidhaahdeen qur-aanka waa hadalki ilaahay hadda waa run qur-aanka waa hadalki ilaahay waxaa lagu yidhi ku dara lama abuurin hase yeeshee way diideen waxayna yidhaahdeen waan ka istaagaynaa saasaa loogu bixiyay waaqifiya yaa ila waqfi wax la jaangooyo meesha la dhigo lagu istaago mogtahay waxay yidhahdeen qur-aanka hadalki ilaahay wahaa war haddii hadalki ilaahay ku dara lama abuurin may aan ka gaabsanayn arrintaas kama hadlayno qolada labaad ee arrintaa ku luntay waa jahmiya jahmiya waxay yidhaahdeen qur-aanka waa la abuuray sidaa darteed ayuu sheekha kuu leeyahay hadhihin sidii ay yidhaahdeen kuwii raacay jahm ibn abi safwaan hadda qoladan jahmiya qadariya jahmiyadan kuwan dambe oo qur-aanka waa la abuuray culimada ka sharaxayn waxay leeyihiin kuwaasaa dhamaba laana kuwa kale kuwaasaa ka daranba ya kuwana dhama warkooda cadaystaba walaa taqul ilqur'aanu qur-aanku ha dhihin khalqan makhluuq weeye qara'tuhu aan akhriyey fa ina kalaam allah hadalkii alle ayaa bilafdi lafdiga yuudaxu lagu caddeeyaa marka qur-aanka makhluuq maaha waa hadalka ilaahi subxaanahu watacaala halkaas aan kaga gudubno halkan waxaan ku baranaynaa ilaahi subxaanahu watacaala soo degitaanka uu soo dego ya annuzuulu macruuf ilaahi inuu soo dego adeero waa lagu garan walkayfiyatu majhuul qaabku alla u soo degana dee cid garana ma leh wasu'aalu canhu bidca in su'aal laga keenna hee dee waa bidco ilaahi subxana wataala habeenkii wuu soo dega bal cashirkan yani sheekhan yani su uga hadli doono aan isla eegno xaqiiqatan waa cajiib sheekhu wuxuu yidhi waqul waxaad tiraahdaa yatajallaa wuu u muuqan allaahu alle lilqalqi qalqiga cafwan soo degitaanka weli maanan gaarin ru'yatullaahi waay tan cafwan waqusha unba hal isha iga dhacday cafwan sheekha halkan wuxuu kaga hadlayaa ilaahi subxaanahu watacaala in la arki doono maalinta qiyaame ilaahi subxaanahu watacaala aragtida la arki doono bal hal mar aayadaha qur-aanka axaadiista culammada gabayada idinka arki doona sheekha wuxuu yidhi waqul waxaa tiraahdaa yatajallaa wuu u muuqan doonaa allaahu alle lilqalqi qalqiga jahratan sicad kama albadru sida dayaxtabaniya afaraad laa yakfaa uusan u qarsoomin warabbuka rabbigaaga awdaxu ka caddaan badan sheekha halkan wuxuu kaga hadlayaa in alla la arki doono maalinta qiyaame isagoo alla arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi wujuuhun yowmaidin naadira wejiyaal maalintaa way ifi ilaa rabbihaa naadira rabbigeedna way eegi ilaahay sidoo kale qur-aanka aayad kale wuxuu ku yidhi liladiina axsanuu kuwa wanaagga falay waxaa u sugnaaday liladiina axsanuu kuwa wanaagga falay waxaa u sugnaaday alxusnaa wanaag yacni janno waziyaadatun iyo siyaado waa aragga alleh walaa yarhaqu wujuuhahum mana haleelo wejigooda qatarun boor walaa dillatun iyo dulli midna ulaa'ika asxaabu ljannati kuwaasna waa asxaabta ahlu jannada hum fiihaa khaaliduun wayna kuwaali dhexdeeda qaala imaamu maalik washaaficiy imaamu maalik iyo shaafici waxay yidhaahdeen hadal uu macnihiisu ahaa idaa xujibat ilkufaar haddii gaalada laga xijaabo aragtida alle ra'aahu lmuminiin muminiinta ayaa arki sidoo kale alle qur-aankiisa wuxuu ku yidhi kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun waxaa sugan in rabbigood maalintaa laga xijaabi gaalada waa laga xijaabi doonaa marka gaaladii mar laga xijaabiya arki marka muminiinta arki shaacirkiina waa kii lahaa
شاعر كان وكيلها بل شعر كان لا فيري وشعر عجيبة. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد وتقوى الله خير الزاد ذخرا وعند الله للأتقياء مزيد. ولست أرى السعادة جمع مال وما أرك فرحد إني كجرت إن لا أروري مال ولكن التقي هو السعيد لكن قفك الله كبقه أيا أحمدك فرحسن وتقوى الله خير الزاد ذخرا صحيح مديد أوغو وناكسن والله كعبسك وعند الله للأتقياء مزيد كوا الله كبقي أكتيس وحاؤها تيرات يعني أركتد الله. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد وتقوى الله خير الزاد ذخرا وعند الله للأتقياء مزيد. نبينا وحو نoo sheegay inaynu rabbigeena arki doono culimadu waxay yiraahdeen ilaahay waa la arki bigayri xaa'itin koobid la'aan. ilaahay ayaa wax kasta ka weyn indhahaaga yari ma wada koobi karaan boqorka. يعني إلهي سبحانه وتعالى ما أنطق يا مرك الله أركي دونه إلهي فيري عركني دولكن إياه يعني إلهي ويني ديسة سما قرنا إنسان أنتوا لي إلهي سبحانه وتعالى إلهي مرك سدا وين إن ده هاجن جلوسكو إن ده هاجن يري يا مود كوبي كران إلهي سبحانه وتعالى إن ده لقوم إلهي ولن إن سأوفير سو إن ده هاجن أتوقفته لا بغير حائط أمرك إلهي لو أركي كوبي الآن. إلهي مرك إن لا أركي دونه waxaa diideen qool la yiraahdo mu'tazilo way inkireenba. mu'tazilo waxay diideen in alla la arki doono waxaana sheekh u ah Zamakhshari isagana wuxuu si khaldan u fahmay oo la taraaraxday lan Imam Malik wuxuu yiri isagoo arinta ka hadlaya waman yara nafya ruuxi u arka waman yara ruuxi u arka an-nafya bilan nafyiga bilan mu'abbadan inay waligeed tahay فقوله هذا الكيس أردد عليه ابن قيم نمركو ابن قيم وحويري صحنا ابن قيم وحويري نمعة أوجو وناكسن وإن الإلهي أركته عذاب مدة أوجو درنا وإن الله لقى حجابه. قال ابن قيم رحمه الله تعالى أعلى النعيم نعيم وجهه وخطابه في جنة الحيوان واشتد شيئا في العذاب حجابه سبحانه عن ساكن النيران. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وليس بمولود الله ماها مد لدلي وليس بوالد مد وحد علينا ماها وليس سقنان له الله شبه وحلمذا تعالى وحاكر هذا المسبح اللي لغا نزهي عيب النسقان دمانتيد. تنقسم صفات الله إلى قسمين وحالله قيبيا سفوين كالله لبا الصفات الثبوتية صفو الله سوغيو كمثل الله أحد سيدا الله واكلي. والصفات سلبية صفة الله لو ديديو كمثل لم يلد ولم يولد سيدا الله لما دلين متدلين ماها. شيخ وحويري إلهي وحلم إذا مجرو halka wuxuu kaaga digayaa mushabbiha oo alle ay qalqigiisa ku shabaheen iyagoo dhahay alle gacan ayuu leeyahay annagana gacan ayaan leenahay waji ayuu leeyahay annagana wajaan leenahay ajiib subhanallah. alle quraankiisa wuxuu ku yiri laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. alle wax lamida ma jiro waana maqla arke wax lamida ma jiro sifooyinkiisa أسماديسة أوديسة لنع والباء. وقد ينكر إنه إنكر بحقيقة الجهمي ننك جهمي هذا
إن الله أركي دونه وعندنا أكتاننا وحاء بمصداق ما قلنا وحين نري وحرمينيا حديث بقى مصرح عضينيا إن الله أركي دونه رواه وحاوري جرير عن مقال محمد وراهدي النبي محمد وي فقل وحاتر هذا مثل ما قد قال سيدو النبي غيري في ذاك وكيري إن الله أركي دونه تنجح وتقولي سنية إن الله أركي دونه حديثك جرير ورينيو أيا الدليل أهي ده سيدو النبي غيري وتقولي سنية شيخ هذا الكيس يعني أساسه ليه شيخ مركلكم وحور ربا إنه إلهي أصوغ سبحانه وتعالى لبقع مضاد وحويري وقد ينكر إنه إنكر بحقيقة الجهمي نينك جهمي قاهي أيضا لقل نقيه يمينه ألم ذكتيسة وكلتا يديه لبدا قعمود اللنا تنفح وحي بحيان بالفواضل سيسموين يا خير هذا بدنا أو دليله ما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه وكلتا سورة الداريات آية كجرت إيدنا والسماء بينها بأيدن marka gacmahaas ayaga waxay ku leeyihiin ilaahay gacmo looma dhahayo naxariistiisa way quwadiisa way awoodiisa waxyaabo kale marmarayaan war sidoo ilaahay yiri ma uu dhahdid sidoo yiri ma uu dhahdid maxaa luqluq ilaahay raxmo ma dhihin ilaahay awood ma dhihin ilaahay gacmo sheegtay usug adina halka marka sheekhu wuxuu kaga hadlayaa soo degitaanku ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu soo dego habeen walba ilaahay uu soo degaa sheekhu wuxuu yiri waqul waxaa tiraahdaa ينزل وسودغا الجبار اللي وينا في كل ليلة هبين والبو بلا كيف قابل آن جل ويناي الواحد اللي كليغاها المتمدح لأماني أو أمانا إلهي كيف الآن وسودغا النزول معروف والكيفية مجهول والسلام بدعة إلهي مركو سودغو إلى طبق الدنيا سمد لو أيو إيمان يمن وحقوق الله ليسن أدومديسا بفضله فضلجيسا فتفرج والفيدي أبواب السماء سمد الباب هذا وتفتح وانا لفري يقول وحوره ألا هو ياي ألا براروي مستغفر مدن بداف ويديسا مجرى يلقى الله كلمي غافرا ألا الدنب يضافه ومستمنح يمدسي اسم الضلب يمجرى خيرا أو خيرا ورزقا إيا رزقي فأمنحوا الله سيو روى وحاوريي في ذاك أرنتا الله إنو سودغو إن لا أركي دونو يسفوين ككلبا قوم ضد لا يرد أن لعلن حديثهم حديث كوذا ألا هو ياي خاب وحاق صاري قوم ضد كذبوهم بيننا وقبحوا الله فالحمية انت كدبنا شيخ وحور رب هذا markii inuu ka hadlo saxaabada fadligooda rab aqeedada ahlus sunna ay ka aaminsan yihiin saxaabada ayuu raba inuu ku sheego bal sheeqan hadda kitaabkan iska leh barigu noola mucaarad u yeeshtay markuu mucaarad yeeshtay waxa la dhahay sheeqan waa nin waxa la dhahay Ali radiyallahu anhu aad u nacib yahay marka gabaygiisan ku arki doonaa marka sidoo Ali u amaanay ayagoo hadalkiisa ayagoo ku ridinaya waqul waxa tiraahdaa إن خير الناس ضدك كان أو خير بدن حتى على شيء إنه يراد قفل بوح إيش شيء اللي بي وحي جيس وأنا عفن لكن قفك بين إيش شيء أو نهي علي النعبيه وحي قفها فيه آخر وحول وانو هيستأوم عفنه يا مو تقومركم علم ياش معارض ويلا مرك الرجل معارض كه وحاس يقدرين وقل وحاتر هذا واك مرك عقيدة أهل السنة كمسيين صحابة مرك وقل وحاتر هذا إن خير الناس ضدك كان أو خير بدن بعد محمد النبي محمد قداشي وزيره لبديسي وزير ويه قدما ايه الريي ثم انت كدمنا عثمان ويه ارجحوا سيده او صحن علماء waxay isweydiiyeen nabi maxamed gadaashiya ugu khayr badan waxay isku raaceen labadiisi wasiir Abu Bakar iyo Umar kaalinta koobaad Abu Bakar ayaa ku jira mid labaadna Umar waxa la isweydiiyay yaa ku xiga Umar qaar waxay yiraahdeen Uthman qaarna Ali qaarna waan ka istaagayna وصوبته وشيخ كوليه لبديسي وزير انت كدبنا عثمان ايا كخيغا سيده صحبه marka Abu Bakar ugu horeeyo kow Umar ku xiga yaa ku xiga Uthman ku xiga Uthman waxa ku xiga Ali waarki doona asagoo hada arinta ku cilinaya
ورابعهم كودا أفراد سمركيس كودا أفراد يا أخر فيريا أو بكر أو ريكو وحكوا عمر يا كحجة عثمان ورابعهم كودا أفراد خير البرية مخلوق أو خير بدن بعدهم سدح ذا كذب علي علوي حليف الخير خير كابه وذاك لا بالخير خير بو منجح كقوليستي رجل واحد شيء مرك واقنا ماشي يقول ردنا ماشي يدي شيء واقنا رجل علي والضري علي والنعب ياه واقنا شيخ سوى الله يفيري ورابعهم كوضا فراد خير البرية مخلوق أو خير بدن يا بعدهم سدح ذا كذب علي علوي حليف الخير خير كابه وذاك لا بالخير خير بو منجح كقوليستي وصح خير كابه وذاك لا أو خير بو كقوليستي النبي وحو يري صلى الله عليه وسلم وان سين دونا أو سين دونا علن كبري نمبان سين دونا والله جعل يهي يا رسول كيسا إساقنا الله يا رسول كيسا جعل يهين صبحي مركو صوته أيو النبي يري أوي علي مركز صحابتي كلها رسولك الله إنها يو كشيغانيا وحلو دي بي علنكي سيدا درت أيو شيخ كوليه خير كقوليستو خيرك بهوداك لا حديثك هو ديرا انت ugu muhiimsan ayaan ka soo qaatay وانهم iyagu afarta wa Abu Bakar iyo Umar iyo Uthman iyo Ali soo fiican ila socaya وانهم iyagu afarta warahdu iyo jamaacadi yani tobankii jannada loogu bishaareeyay la rayba wax shakiya kuma sugna fiihim dhaxdooda ala nujbil firdawsi جنة الفردوس دوشيداي في الخلد تصرحوا أي كواري لنفو في النور شاق وحور ربا إنو كو شاقو طبعاً كي جنة لغو بشاريي إساقو أفر هراكو وصو شاقي وفيرسيا مركي لغو طبعاً كي جنة لغو بشاريي انتان واي دادك قارا أمو طبعاً كي جنة لغو بشاريي إني طبعاً كي شاق طبعاً معها أدي أبدين لكن طبعاً كي جنة لغو بشاريي وحالاتنا هاي كوان اسكو مالا لغو بشاريي كون هي اسكو مeel marka saadarteed la dhahaa 10 20 tobankii jannada lagu bishaariyay maadaama hal meel lagu bishaariyay maalin xitaa garana su'aashan li weydiiyo la yiri tobankii lagu bishaariyay yaa sheegi kara gacantan taagay gabaygana marka aan taxayba gabaygana aan taxay ha insha Allah ninku soo kawaybe kitaab lagu siiyay marka waxaan dhahay markaan soo qaadanayna waxaan dhahay ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجحوا يا وإنهم والرهط لا ريب فيهم وعلى نجم الفردوس في الخرد تسرحوا سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح يعني قوي وحوكا ساعدة أن معلوماتك إن آد حفظه وكوسو كوي فهم يرى قابا marka sheekh wuxuu rabaa inuu ku sheego tobankii jannada lagu bishaareeyay isagoo afar hore kugu soo sheegay سعيد سعيد وسعد إيا سعد وابن عوف إيا عبد الله بن عوف إيا وطلحة إيا طلحة وعامر فهر إيا عامر كي فهرها وأبي عبيدة والزبير إيا الزبير كي الممدح إيا الله أماني ها هو زبير وأماني هاي والنبي قايري صلى الله عليه وسلم نبي والبقرقارة أيولها قرقارة يقول وزبير ابن عوام وقل خير قول هذا كان أو خير بدن كده في الصحابة كلهم ضمان صحابة ولا تكو هنقون ضعانا مدرة تعيب عباية وتجرحوا ونطاوعة وحال سؤال مركب يا لطيه كرا صحابي يا لطيه كرا صحابي تفسير كان سوقاتي ومتك أول صحن والسكر رعسين هي صحابة لغو شاقو لأن قارا وحيلين صحابي وحال ليه كرا قفك النبي أركي الدنيا مركو نولا قارا وحي أهين بالله قارا إنها ترنا كوا مركا صحابنا وأهين حلقينا مركا أرنتها خرد وايد تفسيرك أقول صحن أي صحابي لغو قيحي كرو ميتكن وي من لقي النبي وقفك النبي قال لك كل مي كو وآمن الرمي لبا وما تكون انت على ذلك سدح ولو تقللت هو صور حق شيء ردة قال على الأصح سدا صحفة صحابيgu markuu nabiga noolaa haduu muslim ahaa markuu nabiga dhintayna uu gaaloobay oo hadana dib ka soo islaamo saxaabinimadiisa arinta kuma burayso warku cadeen filaya waxa jira dad markuu nabiga noolaa islaamay laakiin aan la kulmin sida najaashi culimaduna waxay ugu yeeraan muqaddamiye ugu yeeraan
فقد نطق وهدلي الوحي وحيي المبين أعدا بفضلهم سحابة فضل وضايو كهدلي. وفي الفتح سورة فتحنا آية آياء في السحابة تمدح أمانية. قال الله تعالى الله سري وحيري لقد رضي الله الله كرى لنقضي عن المؤمنين مؤمنين إذ يبايعونك مركي كوغلا بلان تميين تحت الشجرة جيد هوستيس فعلم الله وأجيهي ما في قلوبهم وحا قلوب توضا كسوغا فأنزل السكينة عليهم وحو كدجي يحسلوني وأثابهم وحونك أبا المريي فتحا قريبا فتحي يعني نصر الدو. halkaas waxaan kaga soo baxaynaa saxaabada fadligooda iyo ahlu sunna waxay ka aaminsan yihiin. halkana waxaan ka gelaynaa in la rumeeyo qadarka. rag baa beeniya xitaa asal arki doonaa insha allah. wabilqadri qadarkii almaqduuri ee la qadaray ayqin yaqiini يعني الرماه رماه يقين اسمه دوي أيقن. وبالقدر قدركي المقدور إلا قدري أيقن يقيني أما الرماه فإنه قدرك دعامة عقد الدين دين تعقيدة تركي ذوي والدين دين تنافيح واسع وي إيمانك أركانتي سوى اللح وحانا كم إذا قدرك صوت وشاقة سيجارة أو حصي وحاوي لبقل أيا كل طي وحين كليهن قدرية iyo jabriya qadarkay ku lumeen idinka yaabi doona xataa marka hadaladan idin soo wado hadaladan meesha ku qoran markaad aragtaan idinka yaabi doona bil dhageysta. qadariya Allah iyo makhluuqiisa ay isku shabaheen oo waxay yiraahdeen qofka markuu dhasho marka uu alla ogaaday oo macnaheedu yahay qadar ma jiraba. waxaa jira xadiis uu saxiixiyay Albani oo rasuulku leeyahay alqadariyatu majuusu hadhihi al-umma ummadan kuweeda dabcaabudka ahi waa qadariya. ومن شبه الله بخلقه هو كافر. وفي كشبه الله مخلوقيسا هو قال محاير الله قرآن كيسو كيري ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إلهي أسوي سيدا يجري سيا مركب بني آدم أو لسمه بني آدم ماشي كسو بحي لبك هذه مرين لحديث كسو بحي إلهي سبحانه وتعالى كشبهه سبحان الله. جبرية وحيدهن العبد مجبور على فعله الضونك وحقوق قصبين هي وحو صمينيه معناها هو الدم بمجرى حتى هذا تقف دشو دمكم مليت محايا لي واتكو غصبنت هاي انت ضن كهر ايه لو قري كل وادري لهيد خمر عب زنيسو دع باب وحا دونت سميه دمكم مليت طلو هدي عرورتودا اما والدكودا اما walaalahooda laga dilo ma dhihi lahaayeen oo ku qasbanahay had ayaga hadii inta la soo qabto fir iyo darbasi lagu wado ya hadii laga daalo adiga feeri waad ku qasban ma ku dhii marka waa khaldin dabcan had ayagan saan ku dhahay hadii inta dhagax kugu soo tuuranay kugu dhuftaan aad qabto dad maxay ku dhufatay oo ku qasbay ku leey ya anoo dhan la leey qor inaa ku dhufto dhagaxan waxaas waa ciyaartay wallahi waxa waa ciyaar xitaa kaafirka gaalka xitaa ka rumaysanin waxa diin ma aha halkaas aan kugu gudbin arka wala halkan waxaan gelinaa marka rag qiyaamada in la rumeeyo rag baa waxay beeniyeen munkar iyo nakiir rag baa waxay beeniyeen cadaab qabriga asla arki doona insha Allah. wala tunkiran ha inkirin jahlan jaahilnima darteed wala alhawda iyo hawdka nabiga wal miisaan iyo miisaanka innaka adigu tunsaxu waa laguna seexeynayaaye. salaadan aadi insha Allah taala isku soo laabanayna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله هذا هلك كسي وظنه ولا تنكرن ها انكرن جهلا جاهل مدرتات نكيرا ومنكرا نكير إيا منكر ولا الحوض إيا حوض كالنبي والميزان إيا ميزانك إنك أذغو تنصح واللغون نصيحين يايه رقبا بيني منكر إيا نكير سدا درتد أيو شاق كوليه هاي جاهل نما درتد ها انكرن منكر إيا نكير أقوم بعد إسبديسي أركا أقوم بعد إسبديسي هل كان أكو درصدي على مدى الاستماعالة واستماعالة مركا منكر إيا نكير بينيين أيو اسكمودين أحيا قانان مركا شاق وحولي جهلا جاهل نما درتد يعني هو جاهل بغف منكر إيا نكير انكره
xadiidka ku sugan tirmidi uu warinaya abi hurayra allaha ka raali noqdee nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii inta muhimkan ka soo qaadanay ataahu lmalakaani laba malag baa u iman aswadaani madmadow asraqaani indha cagaaran yuqaalu liaxadihimaa midkoodna la yidhaahdo munkar walaakharu midka kalena hee nakiir waa kana xadiidka nebiga sal ly slam kule nakiir caddaynaya halkana sheekh wuxuu ku radinayaa khawaarijta ayuu ku radinayaa waa arki doonaa insha allah waqul waxaa tiraahdaa yukhriju allaahu alla wuu soo bixin doonaa alcadiimu allihii weynaa bifadlihi fadligiisa ayuu kaga soo bixin doonaa min annaari naarta ajsaadan jasadyaalo min alfaxmi dhuxuloobay tuطraxu waa la xoori yacni la tuuri cala annahri webi baa lagu xoori fi lfirdowsi jannada dhexdeeda ahaaday taxyaa wayna noolaan jasadyaalkaasi bimaa'ihi webiga biyihiisa ayay ku noolaan ka xabbi xamiili sayri sida xabaddii uu daad qaaday oo kale id jeer ama wakti jaa'a uu yimid yadfaxuu isagoo saabeynaya oo biyo badan wada sheekha halkan wuxuu ku radinayaa laba qolo khawaarij iyo muctasilo khawaarijtu waxay yidhaahdeen qofkii dembi weyn galaa adduunkana waa gaal aakhirana naar wuuna ku waari haddaad dembi weyn gasho waxaa tahay gaal markaad aakhirad aad tagtana naarta waad ku waari kama soo baxaysid muctasilo waxay isku dayeen inay khawaarijta saxaan sidaa ma aha khawaarij qofka hadduu dembi weyn galo adduunkana muslim ma aha gaalna ma aha dhexduu ku jira laakiin aakhiro naartuu ku waari labadoodaba waxay ka siman yihiin qofka hadduu dembi weyn galo inuu naarta ku waari ay ka siman yihiin rasuulkeenna maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu noo sheegay qofkii iimaan ku dhintay waxyarna ha ahaadee naarta laga soo saari doono sala allahu caleyh wasalam fa ina rasuula allah rasuulkii alle lilqalqi makhluuqa shaaficun mid u shafeeca qaadaya weeye waqul waxaad tiraahdaa fii cadaabi alqabri cadaabu lqabriga xaqun xaq weeye yacni wax jira weeye muudaxu oo la cadeeyey sheeqa laba arrin ayuu halkan ku sheegay shafeecada nebiga allaha nagu daree kuway shafeecadiisa helee iyo cadaabulqabriga qaaraa beeniyey cadaabulqabriga waxayna dhaheen low nabashna alqabra lawajadnaahu kamaa huwa haddaan faagfaagno qabriga siduu qofka ahaa ayaan ugu tegaynaa kuwa hadalkaa yidhi laba shayba waa lagu qanciyey kow waxaa loo sheegay aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray cadaabulqabriga waxaa kaloo lagu yidhi bal eega caqli xumadiinna iyo garaadyaridiinna qofkii xalay kula seexay ayaa laga yaabaa in marna la bursanayay marna la cadaabayay waxaa kaloo la yidhi bal eega caqli xumadiinna iyo garaadyaridiinna qofkii xalay kula seexay ayaa laga yaabaa in marna la cadaabayay marna la bursanayay wuuna kula seexay balka warrama marka su-aal la weydiiyey waay mana ka jaabi karaan jaawna ma hayaan ya leanna ruuxda ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي marka dad juhalo wey khawaarijtuu sii wadaa marka sheekha wuxuu yidhi walaa tukafiran ha gaalaysiinin ahla salaati salaada ehelkeeda wain casow dembiba hala yimaadaane fakulluhum khalqiga dhammaantii yacsi alla way caasiyaan wadulcarshi allaha carshiga uu saaxiibka ahna yasfaxuu ayaa cafiya ya adeer ummadda ha gaalaysiin qaar badan ba hadda jiro ummadda diinta ka saaray ya walaa tactaqid sheekha halkan wuxuu kaaga digayaa haddana khawaarijtu weli kaaga digayaa murji'ana wuu ku xujin doonaa insha allahu tacala waan arki doonaa walaa tactaqid ha aaminin ra'ya alkhawaariji khawaarijta ra'yigooda
إنه خوارج الرأي جوذا مقال أراه وي لمن عدي يهواه جعلاتي يردي وهلاغا ويفضح وانا عبيا عدي جعلاته إلى قرر ماشاس وايداس يعني يأنس إن شاء الله. ولا تعتقدها آمن رأي الخوارج خوارج رأي جوذا إنه خوارج رأي جوذا مقال أراه وي لمن عدي يهواه جعلاته يردي وهلاغا ويفضح وانا عبايا. خوارج تهران أصو شاقني وكوي يري قفكي دنب وين قلا نارتو كواري سيدو كلا شيق وحو يري ها آمن الرأي جوذا دين ماشا كما هياني رأيهم بيكو هيان إلا رأيهم بوشاق كعبري عدي جعلاتنا هي وهلاك سمي ونقدر عاب وكان أمرك هل كان حكا قدق يا مرجئو أيها كان قدق يا ولا تكو هاهان مرجيا دبدغ ولا تكو هاهان مرجيا دبدغ لعوبا عيار بدن بدينه دين تيسكو عيارة ألا براروغ إنما وحكا لما هي المرجي نينك مرجيغاهي بالدين دينتو يمزحوك عيارا نسخة كلا waxay leedahay يمرحوك كفتما waxay yiraahdeen لا يضر مردبيو مع الإيمان إيمان كلا جركيسا ذنبي لمن عمله عدي سميسي مرجئو waxay yiraahdeen الله رسولكيسا مربحطات قرتي ذنبي وحبكا مردبيو dhac zinayso dil qamra cab oo macnaheedu yahay iimaanka inuusan ziyaadin oona nusqaamin iimaanka abubakar iyo iimaankaaga waa isku mid ayay ku leeyihiin sidaa darteed ayuu sheekha ku leeyahay murji'o waa kuwa ku ciyaaraya diinta waqul waxaa tiraahdaa inama aliimaanu iimaanku qowlun waa oraah waniyatun iyo niyo wa ficlun iyo ficil calaa qowli nabiyi nabiga hadalkiisa musarrixuu lagu cadeeyey sheekha halkan 3 arrin ayuu ku sheegay iimaanku qowlun billisaani carabka inaad kaga dhawaaqdo weeye wa tasdiiqun bilqalbi qalbigana aad ka rumayso wa camalun biljawaarix xubnahana aad ka shaqaysiiso saddexdaasiba dad baa ku lumay kow carabka inaad kaga dhawaaqdo nabiga adeerkii abu aalib ayaa laga waayey kuna sababta inuu naarta ku waaro suufida aaminsan naarta laga soo bixin doono masheekeen ogi marka kow carabka inaad kaga dhawaaqdo weeye horta iimaanka oo aad carab kaga dhawaaqin hadii islaam u tahay marka nabiga adeerkii abu aalib ayaa laga waayey mid oo ku sababta inuu naarta ku waaro laba qalbiga inaad ka rumayso weeye iimaanka qalbiga inaad ka rumayso munaafiqiintii ayaa laga waayey saasay naarta ku galeen wana madax u ahaa Abdullah ibn Ubay ya qalbiga may ka rumayn salaadu way tukan jireen zikada soonka warax kasta way kaga horeeyeen laakiin gaalka qalbigaas ay ku hayeen gaalnimay ku haysteen kama jirto waxa islaamada saddex xubnaha in laga shaqeysiyo sida salaada oo kale oo mid kan tukan dee waa gaal iimaanka wayanqusu ونسقاما دورا حلي بالمعاصي ذنبك وتارة حلنا بضاعته الله داعيسو ينمي كزيادة وفي الوزن ميزان كنا يرجح كعسلادا مرجئو أيا آمنسن إنو إيمانك زياد أو نسقام إنو زياده أو نسقامه وحاء الدليل إنما المؤمنون مؤمنين تطلبتاه الذين إذا ذكر الله وأكو مركا الله لحصو وجرت قلوبهم أي عبسة قلوب طوضة وإذا تليت عليهم آياته مركا لغو أقري كركوضة آياتك الله زادتهم إيمانا أي إيمان أكردسو وعلى ربهم يتوكلون الله أطون تلسارتي شيخ مر كتاب إنه قبيو الربا وحويري ودعكتك عنك آراء الرجال رجع آراء ذوذا وقولهم إيه هذا الكوذب محايا لي فقول رسول الله رسولك هذا الكيزاء أزكى كطاهر نمبضا وأشرحوا كان واسعسا يعني وحدين أك ولا تكوها أهان من قوم تلهوا كعيارة بدينهم دين توذا فتطعن أضرة في أهل الحديث ذاتك أهل الحديث كأه
وتقدحوا أنا عباية إذا ما اعتقدت هداد آمنته الدهر الزمنك يا صاحبك يو هذه أوطنا وعقيدة أهل السنة فأنت على خير أذيك خير دشيسا تبيت كبري وتصبحوا كنوا بريسا دماتك وحام دمات إسكاله الله سو نو سهلي ونو فدودي ترجمدان waxaan ka afeefanaynaa wixii qalada oo aad ku aragtaan dhiganahan insi baan ahay oo hilmaan badan degdegsanaan iyo daciifnimo baan u saaxiib ahay wixii qaladoo ka dhasha bal iga aqbalo ila saxa alla weyne un baa gafin oo qaldamine insha allahu tacaala waxaan isku dayaynaa bil kasta hal kitaab inaan tarjumno kitaabada aan tarjumnay waa manduumatu alxaa'iya laamiyatu ibnu taymiya qasidu laysir qariibu halkan nagala soo xir insha allah walxamdu lilahi awalan waakhira وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى بالله وحنا صارنا هذا الكتاب صارنا كيف إن شاء الله تعالى كتاب أن صار دورنا نمد أجادا صار لين كودينا إن شاء الله لقبضة صار لين كودينا كلمة كودينا شاغ حتى ما ظهر كلني وتفسير القرآن أنت صمر مسايكي سكدمي الله أعلم أفرج جرا مسدح جرا هذا ما لا سكدمي إن بدن تفسير كأخري مركا وحيوي له جزء عامة سو فسر ما سو فسرتنا أنا جا تفسير إيه الوهي أنا نوكل أنا كاسح الناي يعني كل كهرة مربى جرتي بقرة حتى إلا حزب يوحيا دور أن قرآن لقبوا فسر أيضا لكن هذا ممكن PDF كاس وأنت تريو لأنه وعب صديق إلى قرآن يقول صوت دعمها هذا قبيلة عربية كواس وتورا كرتا لكن قرآن طبعا من أضجوي مركا نك عالمكم مركو يوير هذه أنا وحي خلاص يوحي كلاش لما واحد أنا كله فيرني أنا كله صحيح أنا قا قرب كأجي سو ترجم طبعا اللي يقولون وين كهري مركا إن شاء الله تعالى وحنا الرواج عمه إلا برب الناس إنان إذن إن شاء الله تعالى سيد قبل يقولون إنان إذن هل أيضا أودوا يستجنوا أنا شيء نسوي النزولكي وكا إن شاء الله تعالى هذا نبي سلام يا سوري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.